Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Soomaaliland Marwo Shukri Haaji Ismaaciil Bandare oo telefishanka caalamiga ah ee sahan kula hadashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheere waxay ka warbixisay safar ay muddooyinkii u dambeeyay ku maraysay deegaanka ka tirsan gobolada Togdheere iyo Saraar iyo sidoo kale hawlgallo ballaaran oo ay wasaaraddu ka fulisay deegaanadaasi oo muddooyinkii u dambeeyay ay farabaas ku haysay shidista noocyada kala duwan ee dhuxusho Wasiir Shukri Haaji Ismaaciil Bandare waxay sheegtay in deegaanadaasi ay halis ugu jiraan in xaaluf ballaaran uu soo food saaro maadaama ay faraha ka baxday jarista dhirta qoyan oo keeni karta nabaad guur ku yimaada deegaanadaasi waxaanay bulshada Soomaaliland ugu baaqday in meel looga soo wada jeesto waxay ku sheegtay cadawga deegaanka xalay waxaan ku soo hoyeynay gobolka Togdheer anagoo ka nimi safar dheer oon soo maray oo gobolada halka iska soo galaan Saraar iyo Togdheer runtii halka iska soo galaan baanu tagnay waxaan runtii waxaan halka wixina aan ku soo aragnay waxaan la malayn karayno maskaxdaaduba aanay malayn karayn baan ku soo aragnay gobolka aanu imika anagu intii dambe ka shaqaynaynay ilaa daraad waxa weeyeen gobolka Togdheer ayay jiidiisa aanu ka jiray horta markayn gobolada ka hadlayno gobolada Ilaahay wuxuu na siiyay dhul aad u qurux badan oo dhul aad u ballaaran oo maasha Allah tabaarakallah laakiin dadkii ku mahadcelin lahaa ee Ilaahay ugu mahadnaqan lahaa in dhulka Ilaahay siiyay ayaa meeshaba ka maqan runtii meesha waxa ka maqan ummadii ku shukri lahayd Ilaahay ummadii halka uu Ilaahay ka beeray iyo inteena la leh in ummadii dhamayda ku shukri lahayd baa meesha horta u taliba ka maqan marka waxaan anigu oran lahaa maanta waxaan ka hadlo runtii garamaayay ilaa maqal iyo muuqaalka aanu soo qabanay aragtaan markaas uu qof walba ku qancaya arkaya bal waxa masiibada meesha ka taagan masiiba ku habsatay masiiba weyn baa ku habsatay weyn weyn baa ku habsatay aan la mareen karaynin dadkeenina u geysanayaan kii lacagta la dul taagan yahay kii isagu meesha geelisa ku raacayna uu ku qabanayo dabka halkanu geeli daaqayad arkaysaa wixii wada ololaayo aad arkaysaan siduu dhulka u baabay waxa arkaysaan waayeel isagana khaati joogo si alaaliyo si uu yeelo garan waayo mucurtoona ayaad arkaysaan hortuulayaal iyaga qudhowd la leeyahay oo jiraankay ku yimaad arkaysaa marka adigii baa la yaabaya oranaya ma waxaan joognaa caalam kale runtii caalam kale inaan joognaad moodaysaa laakiin waxaan waxay u baahan yihiin dowlad ahaan imika waa loo soo jeestay manaan tagnaan hadaan madaxweynuhu noo suurta gelin oon oran bal taga oo halkan laga soo qaylinaya taga hadaanu nawado oran horta runtii noomay suurta gashayn laakiin waxaan soo aragnay annaga halka maanta waxa aanu ka bilownay ololaha aanu ka bilownay inuu sii socon doono insha allah bismillaahi kariim in waxana ay naga soo afgo-aan haddii ilaahay nafta nagu simo waa naga way naga go-aantay haddii aanu wasaaradnahay iyo haddii qaran la yahay iyo haddii qoomiyadeed ummadda dhan aynu nahayba runtii way naga go-aantay maanta in lasoo afjaro howlahaasi waayo waxaan maaha wax waddankii gudihiisa lagu isticmaalayo waa wax dabadi kaaga baxay waa wax dabadi kaaga baxay waa wax ganacsi galay ganacsi saqajaan ag waliba galay geed dhirta geedba geedku la harsay inta uu ka weynaa xooluhu daaqayeen la harsanayay lagu hoos noola ayuu mid walba dhulka dhigay waxaan tagnay kaam cusub oo markaa biyihii la dhigay oo markaa loo diyaar garoobay oo la doonayay in la dego kaamanka la dhigay maaha ku cusub Ibrahim New oo malaa intaanu hareeraha eegnay inta dhir ku taala aanu malaynayn ayaanu ka soo festooyinkii wixii kala ka soo guran marka waxaan waa faqaran waxaan doonaysaa in lagaga hawlgalo si qarannimo aan looga hawlgaro maana dadkan muwaadin ahayn baad oranaysaabe ninka maanta aad arkaysay waxa xagga dabka kaga qabanaya xagga kale xooli ka daaqayaan ka maal gelinaya ka wada ka gaariga ka maana muwaadininku asi ahayn dowlada muwaadinin weeyaan dalka Soomaaliland uu dhashay mucaarad ay weeyaan mise wax uga yimaadin Puntland waa dadkeenni dadkan waxaan sameynayaa waa dadkeenni baabiyey ba dhulka way dadkeena meeshana waxay u baahan tahay tala qaran imika hadal ma leh waana ka go'antay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in meesha wax laga qabto runtii way ka go'antay waay mabaan soo bixi karayn hadaan isagu gacan taweyn ugu soo siinba Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan wararka telefishinka caalamiga ah ee sahan magaalada Burco